arrimahan marka laga hadlayo waxyaabahan la marsado oo sintetikada waxa weeye waa waxyaabo oo lagu kimikaalis lagu darweeye, kuwaas oo aan ahayn wax natural aan ahayn, waxayna sababi karaan caafimaad darro ayay aada u keeni karaan. Waxyaabaha caafimaad darrada ay keeni karaan waxaa kamid oo kaleeto in qofkii markii wixii ay jirkiisa galaan oo kaleeto inuu ku yimaado noocyadan loo yaqaano kansarka, oo ah mataqaanaa kansarka su dhacayo dhiigga gelaya oo leukemia la yiraahdo, iyo kansaro noocyo badan oo ku yimaada mataqaanaa haragga iyo kuwo kaleeto u gudbi kara xubnaha kaleeto aada u iman kara ayuu aada u keeni karaa. Wuxuu kaloo keeni karaa dhibaato dhinaca oo taranka oo aada u keeni kara qofkii, waayo inta badan wixii dabooleysaa waxyaabahan la qaadanayo inay joojiso hormones loogu talagalay jirka uu soo saari lahaa, ama uu mataqaanaa hormoneskaas loogu talagalay inuu jirka wax ka qabto kaleeto inuu keeno imbalance of hormonal sexual imbalance aada u keeno. dhibaatooyinkaas oo dhan waxay keeni karaan dhibaato dhinaca taranka oo kaleeto inuu aada ugu yimaado qofka isticmaala waxyaabahaasi. dhinaca kale, maxay diinta islaamka ka qabtaa isticmaalka daawada kimik? Dabcan diinteennu waa diin waaqici ah oo qofka insaanka ah sida uu yahay kula tacaamulaysa. Wax kasta oo xadkiisa laga bixiyo waa dembi. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxaan jeclaa inaan gar weyn yeesho midka hadda ii samaysan iyo mid ka sii weyn inaan yeesho, waana wax caalamka oo dhan hadda ka jira marka loo fiiriyo caalamka gaal iyo muslimba. Garka oo la deystaa waa mid diinteena ina faraysa, waana mid ka mid ah astaamaha lagu yaqaano dadka muslimiinta ah. Waayo joogii hore oo Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa inta badan garka la dagaalama iyagoo raadinaya da'yaraan, balse maanta taasi waa ay soo afjarantay. Waayo joogii hore waxaa jiri jirtay xilli ninka weyn oo 40 sano markuu gaaro garmadow la yidhaahdo oo geedka fadhiyo, iyo wixii ka weynaa 60 sano gaaro odayaal baa la oran jiray. Odayaasha noo geeya garkay la bixi jireen, xinaa la marin jiray, saasuu ahaa. Hadda waxaa soo baxay inamo yaryar oo dhallinyaraah oo aan 20-kii sano gaarin oo inta kimii ka marsaday gar la soo baxay oo timihi geesaha ka xiroo taalo u dheer baxshay, waxay fasaqeen ummaddii Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka intaa meel bay kaga dhaceen, anshaxay haleeyeen. Inkastoo ay joogii hore ay sidaa ula dagaalamayeen garka, ayaa haddana waxa ay waayadan dambe garka uu ka mid noqday labiska dhallinyarada, waxaana jira dhallinyaro badan oo garka iskaga soo saara habqasaba iyagoo adeegsanaya daawooyin kiimikooyin ah. Dadkii hore garka way iska xiri jireen si ay dad dhallinyaro ah u ekaadaan, laakiin hadda way ka duwan tahay dhallinyarada casrigan. Hadda waxaa moodaa qofkeenan dhallinyarada, tusaale ahaan anigoo kale, hadda markaa iska soo qaado waxaan jeclaa inaan gar weyn yeesho midka hadda ii samaysan iyo mid ka sii weyn inaan yeesho, waana wax caalamka oo dhan hadda ka jira marka loo fiiriyo caalamka gaal iyo muslimba dhammaantood qof walba waxa waaye oo dhallinyaraha garka aada u xiiseeya. Marka kolley waxaan dhihi karaa wax gaar ku kalifa ma garanayo, laakiin waxay ila tahay in wax fashiona oo casrigan dhan la moodo inay qurux tahay, ragga dhan ay ku faanaan inuu garka yahay. Halkan waxay ka mid tahay goobaha sida gaarka ah dhallinyarada ay u iibsadaan ama ay usoo doontaan inay ka iibsadaan daawada garka bixisa saliidda oo dhallinyaradu inta badan ay ku kacsan yihiin. Daawada ayaa ah kuwa dalka dibaddiisa inta badan laga keenay oo meelo kala duwan sida Dubai, UK iyo meelo kale oo dalka dibaddiisu ay ka mid tahay, sida ganacsatada ay noo sheegeen. Waxaana daawada dhallinyaradu inta badan ay u marsadaan sida ay gar aysan lahayn markaasi uu kaga soo bixi lahaa. Maxaa ku kalifay, maxaa sababay in ay saliiddaas iibsadaan? Niyo wallahi kuwan asxaabta hadda sanadkan ilmaha hadda soo baxeen oo dhallinyarada jiraan, yacni hadda waxay u go-aansayeen gar inaa la isku faano camal, yacni anaga ka da' weyn camalaad. Wallahi hadina daawada waa kaliya muqta doctor Rashiilkan, yacni mid waxaa jira dalka dibadda, mid waxaa jira $8, mid $25 jiraa, mid $18, shey waa kale kuwaalid badan yahin shey. Garka oo laiskaga soo saaraa si xooga qofka aanan gaarin da'da garka ayaa sababta dhibaatooyin badan oo caafimaad, sida uu sharaxaya Dr. Maxamed Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Bidi. Arrimahan marka laga hadlayo waxyaabahan la marsado oo sintetikada waxa weeye waa waxyaabo oo lagu kimikaalis lagu darweeye, kuwaas oo aan ahayn wax natural aan ahayn, waxayna sababi karaan caafimaad darro ay aada u keeni karaan.
waxyaabaha caafimaad darada ay keeni karaan waxaa ka mid oo kaleeto in qofkii markii wixii ay jirkiisa galaan oo kaleeto inuu ku yimaado noocyadan loo yaqaano kansarka, oo ah mataqaanaa kansarka su dhacayo dhiigga gelaya oo leukemia la yiraahdo, iyo kansaro noocyo badan oo ku yimaada mataqaanaa haragga iyo kuwo kaleeto u gudbi kara xubnaha kaleeto aada u imaan kara ayuu aada u keeni karaa. Wuxuu kaloo keeni karaa dhibaato dhinaca oo taranka oo aada u keeni kara qofkii, waayo inta badan wixii dabooleysaa waxyaabahan la qaadanayo inay joojiso hormones loogu talagalay jirka uu soo saari lahaa, ama uu mataqaanaa hormoneskaas loogu talagalay inuu jirka wax ka qabto kaleeto inuu keeno imbalance of hormonal sexual imbalance aada u keeno. dhibaatooyinkaas oo dhan waxay keeni karaan dhibaato dhinaca taranka oo kaleeto inuu aada ugu yimaado qofka isticmaala waxyaabahaasi. dhinaca kale, maxay diinta Islaamka ka qabtaa isticmaalka daawada kiimikada ee garka laskaga soo saaraa? waxaana su-aashaasi aan hor dhignay Sheekh Cabdi Xaye Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Dabcan diinteennu waa diin waaqici ah oo qofka insaanka ah sida uu yahay kula tacaamulaysa. Wax kasta oo xadkiisa laga bixiyo waa dembi. waxaa kaloo la dhihi karaa markii xukunkiisa arrin la sheegayo, yacni alxukmu cala shay farcun can tasawuriha ay leedahay, xukunka shay la saarayo tasawurkiisa in wax laga bixiyo. marka sidaa dhakhaatiirtu ay tilmaamaysa tilmaamayso ee ah in kiimiko dhallinyaro aan gaarin xilligii uu garka usoo bixi lahaa intay kiimika isticmaalaan, in garka isu xoog ah ama degdeg ah ama xilligiisa ay kasoo horumarinayaan, arrintaas iyada asay noqonaysaa. dabcan hadday dhakhaatiirta ka dayriyeen oo yidhaahdeen caafimaad ahaan kiimikadaas la isticmaalayo jirka ama maqaarka dhib ayay u keenaysaa. diintuna dadka takhasuska u leh arrimahaas caafimaadka waxa ay yidhaahdaan ayay go-aamisaa. saas daraaddeed haddii uu dhib ka imaanayo oo dhakhaatiirtu ay cadaynayaan si cilmi ah inuu maqaarkii ku keenaya dhib oo yacni xoog soo bixintaas iyada ah, taasi waxay noqonaysaa waxaan bannaanayn. dumarka ayaa inta badan waxyaabaha kiimikada laysku qurxiyo aada u isticmaala, taasoo mararka qaar ay ka dhalata dhibaatooyin caafimaad, balse sanadahan dambe waxaa iyana kusoo badanaya ragga oo isticmaalaya daawooyin dalka dibaddiisa laga keena kuwa uu kiimikooyin ah, kuwa oo inta badan u isticmaala meelo badan oo ay ka mid tahay bacriminta timaha garka.